buuga kaad dhaqan ayaa maanta lagu daafray magaalada Shinile ee xarunta gobolka City. Buuga kaad dhaqan uu qoray Abaan Axmed Qowra Cabsi oo dhawaan lagu soo bandhigay magaalada Dirdhabe ayaa noqday buugii loogu iibsiga badnaa intii loogu heeyay buugaagtii hore ee lagu daafray magaalada Dirdhabe. Bandhigga buuga kaad dhaqan oo lagu qabtay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City waxa ka soo qayb galay ganacsatada magaalada Shinile, aqoonyahan dhalinyaro, haween, waxgarad, ciidamada asluubta degmada, maamulka degmada Shinile, waxaana bulshada halkaas isugu timid ay ku gateen buugaag gaar ah 2000 xabadood oo ay ugu talagalay inay ku dhigaan galiyan quraaga buugan. Waxana ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi Shinile Mudan Ibrahim Abaan Axmed Qowra Cabsiye. Waxaan soo jeedinayaa shaqo wanaagsan baad qabatay taaladii koowaad inay noqonin mid sii socoto oo ilaa dhowr buug oo dambe aad noo qortay inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Yaanad ka caajis baan kulaysaa kula dardaarmi lahaa kulle waa nin dadaal badan aan ka muuqdo muddo badanna xilka dowladda ku soo jira waqti xaadirkana ku jira kana go'an tahay in bulshada dhaqankeyga la ilaaliyo, bulshada wadajirkeyga in la ilaaliyo, midnimada iyo qarannimada in la adkeeyo inay aada ugu dheehan tahay weyaan anoo ardaya yaan aada xasuustay isaga. Markaa iminka kunka buuga noo taalla iyo kuwo kale la soo daabici doonaba dadka gobolka City ku nool gaar ahaan magaalada Shinile ay u horeynayso ayaa la rabaa inay buugtaas abugaanka ay ka qaataan. waxaa ma taqaanaa in buug walba loogu talagalayna bedelkeedii isaga loo keeno ciyaalkeenni iyo dadka kale wax akhrista dhammaantoodba inaan akhrista ku oranoo laga maarmaan weeyaan. saas daraaddeed xubnaha ka soo qayb galay oo ugu horeynayaan ganacsatadu inay kaalin weyn ka qaataan baa laga maarmaan noqonaysa. waa meelaha abugaanku dhiirigelinta uga baahan yahay weeyaan. geestiisa quraaga buugga Abaan Axmed Qowra Cabsi ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dhaqanka, isla markaasina buuggan wax badan laga baran doono. buuggan lagu soo bandhigay minaan bay igu ahayd, waxaan idhi waxaan mabandhigi buugga baan idhi moogtay, maantana waxaan leeyahay waxaan ma dadkaygiiba waxa buugga u fadhi ma dadkaygii baan leeyahay, waayo sidii baan ka dabcisanahay imanku ka fiicanahay sidii waqtigii tiri dhaba lagu bandhigay. waxaan ma buugayiba la bandhigay, iminkana waxaan leeyahay waxaan buugga daafurkiisa kasoo qayb galay maumadii Soomaaliyeedba. micnaha waxa weeye xabada hadana jirto tidhaahda kolka buugga la rafanaya iminka taariikh noloodkiisii baan qoray ka dambaan ku daraya insha allah. waxaan idhi heesaha yuhuudiga intaanu han qartaagayno ka hor meera waa kaan lahaa wayba nahayaane baa idhi moogta. kolka waxa igu filan moogtahay waxa la leeyahay iyo ammaantan la soo jeedinayo iyo buuggan maaragtaane salo soo bandhiga ayaa igu filan. buuggani waa sidaas kii kalena waa inoo yaalla. qaybo ka mid a bulshadii ka qayb gasho isugu jirtay ganacsatada iyo dhalinyarada ayaa iyaguna halkaasi kaga yaaba waxay tirada buugaagta ay qaadanayaan. qorax cabsiye maaragtay buugga uu qoray aada ugu faraxsan oy tahay wax maaragtay lagu dooyasho mudan oo maaragtay taariikhda iyo dhaqanka mar walba in lagu maaragtay la qoro la akhriyo ummadda lagu baraarujiyo dadkii iminka waqtigan ay joogno laga yaabaa waqtiga annagoo aan koraynay inaan dhaqanka wax ka soo gaarnay oo wax ka garanayno aan odayaal iyo ogaas iyo gande iyo dad caynkaasaa soo dhex marno dhex joogaynay laga yaabaa inaan maaragtay annagu aan garanaynay. laakiin iminka waqtigan casriga iminka isbedelay adduunku isbedelay waxa weeye in wixiiba la iluubo waxyaabo kale lagu jeeda. horta waxaan bogaadinayaa saaxiibka Axmed Qowra boqolkiiba boqol baan bogaadinayaa anigu maxamed ahaan aada baan u bogaadinayaa. magaalada Shinile dhalinyartii maanba dadkii u dhasheen oon wada kornay ninkaa walaalkay Axmed Qowra uu noo gabi jiray markii maaragtay dhargiga maskaramti iyo maydhayda uu ogaaskii iyo odayadii raggii imanayay khudbadda ka jeedinaya dhulkan kolka ay qudbeenaan bashiraarka maaragtay bulshada loo qabanayo Axmed Gabeye uu soo taag jiray. gabaygii waxaan xusuustaa hooyo uu odhan jir ku gabi jiray aada baan u xusuustaa wallaahi billaahi oon jeclayn ku farxi jiray haddana buuq isagoo ku daray aada baan ugu faraxsanahay anigo oo maaragtay bogaadinta iyo walaalkay garbajooskiisa maaragtay waxaan qaadanayaa in maaragtay boqol buuq baan anigu qaadanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قراغي نينو قري إن بوغان كايت كالاقنكا آدياد بان أوسلامية وحاكالون آدياد أوسلامية إن قدومية هدك مدينة أوسوق أبو كابي بوغان دافور كيسة هي أنت كالاقا صوقايب كشيني والبمجي إيسا هي منسب كيسة لما أنتين وليني ولا السلام يا قبل يا ويلل هو يا أبوين ب يا بيال بدمان وليني السلام يا سلام تأكدي وحن أنا جو وكيل كهاي ونالك نالكي سكن جوجا داير بلقيلة أي إيسو وكيل شيء أو شركة إيسو دراي داير برا إيسو دراي وحن هذا إنا كنتن بوك بان هذا إنا إن شاء الله تعالى ولكن بسم الله مركو غورس وحن خلكن دافور كبوغا إن كيد كدقن كنا مركو غورس وحن خلكن محب بلارن أبوان كسود ياريا بوغا ندقن كنا آد كولا سود دالي دروفا بدن الله صومري يانو ماد علنيا أنا هذا الكديرين ضد كي ولا لاي بعض الكيغوري markaanu buuga waxaan ugu yaboohayaa oo qoray abwaankeenu boqol habadood waxa jira aqoon in badan iyo oo dhaqan ku saabsan aqoon kale oo ku saabsan waxaan ku raaxay cilmi badan cilmiye badan oo ay lahayeen awyaashin marka wax way dhamaantood inta badan maadaama oo aynan qaryadeenin ay la jirin wax qoraal ah oo laga reebay waxaa dhacday inay la wada maxaa ku raadeen tagay marka wax weeyaan maanta kayd abwaanka ahmed qowrax absiye kaydkaas uu ino reebay waa wax inaan fici doona inaka iyo ubadkeenaba marka wax weeyaan waad ogtihiin waa la iniga sheekeeyaa in odayaal badan oo amuuyaal keena oo cilmi lahaa cilmigaas way la tagay haddii noqoto cilmi xidigsan noqdo haddii noqoto cilmi kale haddii noqoto dhamaantood way la tagin waayo waxay ku jireen madaxa madaxay ku haysteen waxaa jira in yar oo bulshada u wareejisay oo ama inankiisi ku wareejiyay inankiisina in buu iloobay inankiisi kale ku sii wareegay in buu iloobay dhammaan imika maanta bulshadeenna nool cilmigii ma jiro marka waxa weeyaan haddii ay jiri lahayd afar ama shan qof oo cilmiga qorta maanta inagama tagteen marka wax weeyaan abwaanka wuxuu mudan yahay inaa aada loogu hambalyeeyo laguna dhiirigeliyo lana garab joogsado isaga iyo in badan oo kale oo maadaratay ku jirtay oo abayaasheen maanta uu ka nasiib badan yahay waayo isaga dhaxal baa laga reebay marka wax weeyaan aada baan u mahadinaynaa abwaanka aada baan ugu dhiirigelinaynaa waxaa loo baahan yahay inakana sidoo kale qof kasti oo aqoon leh ama cilmi leh cilmigaas ha noqoto ku dhaqan ha noqoto ku kale inuu iska reebo oo qoraal la sameeyo insha allah sida soomaalida kaleba intaasoo bogaag baa jirta intaa qoraal baa jirta laakiin mandaqadeedan way ku yartahay marka wax weeyaan aada baan ugu mahadcelinaa isagana aniguna anagoo ka qaybgalaya dhiirigelintaas kana mida ganacsatada waxaan qaadanayaa insha allah konton xabadooda bogaagkaa